السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمانتي وان سلام يا وحن دير جيني أختي ونكسن. سند رسو عطام ببان الكين نوحو كوسا بسيا هاي إيقو فرمنتيقا يسيلوها للاها هور مروارا. هل كوديقا محو هاي شركة نوحو هاي تكنولوجيا دوافرها هور مروارا. سيدا أوجد ولا صعدنا إسبدل كتكنولوجيا دا عصر جاي حاولوا يقوس عدا وحياة بقى لغة فايدة يستيل عشان لو يسوي ودني هذي تهدينا عبر شدة لنا عشر كذاها لنا عكستو أو طابا نسينا لشينا ما أنت نروح هناك نوفر لنا عم ببان الكين إنه كوكوية هاي لنا الدولة دا محو هاي إن أورن كرنا إي جفرمنتي إي دونايت هاي إن إلكترونيك لو بدلها بكي دولة دا هاي هن شري تراديشنال كابو راقل وقر شري وأنا أقول لك أن أنا أقول محمد يوسف أو أنا أدمنستريشن لك أن أنا أقول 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 لك أن أنا way hay su'aashida ugu horeysa waxaan weydiinayaa maxamed yuusuf waxaana ay tahay in uu afafiyo yar amba warbixin yar oo kooban naga siiyo ee governmentiga iyo taariikhdeeda iyo waxa ay tahay si uu fahmaan ka soo qabgalayaashu ku soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam ugu horeyn waxaan mahadnaq u jeedinayaa wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta runtii soo agabaabshay kulankan lagaga hadlayo ICT-ga guud ahaan iyo gaar ahaan banalkan oo aanu kaga hadli doono haddii la ka dhigo dawladdu sidii ay u adeegsan lahayd tiknoolajiyada. Intaanan toos u gelin e-governance-ku waxa uu yahay, waxaan in yar aynu dib ugu noqon doonaa tadawurkii iyo isbedeladii uu soo maray nidaamka dawladda ama waxa loo yaqaan public administration-ku ee uu ku soo gaaray marxaladan hadda aynu ka hadlayno ee e-governance-ka. Waxa la yidhaahdaa saddex dhacdo oo aad u waaweyn baa qaabeeyay nidaamka dawladdu sida uu u shaqeeyo oo laga soo bilaabo kacaankii warshaduhu markii uu bilaabmay wadamada reer galbeedku gaar ahaan ay u jihaysteen dhanka industrial revolution-ka ay u jeesteen ayaa nidaamkii dawladdu sidii uu shaqeynayay wax badan ka bedelay. Waxa kaloo la yidhaahdaa dagaaladii adduunyada soo maray, dagaalkii koowaad, kii labaad, dagaalkii qabowba, intuba waxay saameyn ku lahaayeen nidaamka dawladdu habka uu u shaqeynayo maadaama marxaladaha kala duwan la gelayay. Nidaamka dawladdu waxa uu mar walba la jaanqaadayay marxaladda markaa lagu jiro si looga jawaabo waxyaabaha markaa la soo dirsay. Laakiin arrinka ugu weyn ee saddexaad bedelay nidaamka dawladdu qaabka uu u shaqeynayaa wuxuu ahaa markii tiknoolajiyadu ay soo baxday lixdamaadkii ilaa iyo kontamaadkii horaanteedii ay soo baxday oo tiknoolajiyadaasina ay hogaaminaysay xagga internetku. Markaas baa waxay noqotay wax loo yaqaano game changer uu noqday. Markaasi waxay ahayd markii ay dhalatay aragtida e-governance-ku ay dhalatay haba koobnaato isticmaalkeeda iyo sida loola falgelinayo nidaamka dawladdu ha koobnaado, laakiin aragtidu markaasay soo baxday. Haddayn in yar isdul taagno, e-governance-ku waxa uu yahay adeegsiga dawladdu ay adeegsanayso tiknoolajiyada gaar ahaan internetka iyadoo u adeegsanaysa faafinta iyo fidinta adeega ay dawladdu siiso dadweynaha, adeega ay siiso shirkadaha iyo dawladda dhexdeeda sida ay u wada xidhiidhaysa iyo ay u wada shaqeynayso. Marka haddaynu wax yar isdul taagno, e-governance-ku in la abuuro nidaamka ku dhisan tiknoolajiyada ee dawladdu ay u isticmaalayso maamulkeeda, saddex dhinac unbaa aad looga eegaa. Dhinaca koowaad waxa weeye dawladdu dhexdeeda sida ay iskugu xidhnaanayso, waayo tii sabadaryeelaatu kale ku dara. Intaan loo gudbin adeega dadka la siinayo, waxa marka ugu horeysa la eegayaa dawladdu siday iskugu xidhan tahay waa G2G waxa loo yaqaano. Waxaynu ognahay in dawladdu tusaale ahaan ay samaysay horumarinta National Development Plan-ka oo ay tahay inay dhammaan dawladda laamaheeda kala duwan ay ka wada shaqeeyaan. Taasi waa e-governance-ku halka ugu horeysa uu ka bilaabmay.
markii dawladdu isku wada xidnaato wada shaqeynteedu ay fiicnaato iyadoo la adeegsanayo ICT-ga ayaa loo gudbayaa labada qaybood ee kalena qaybta labaad marka waxa weeye dawladdu sideeba ugu xidnaanaysaa dadweynihii oo ama government to citizens oo imanaysa adeeg bixinti sida adeega loo bixinayo sida loo fidinayo waayo waxaynu ognahay in globalization-ku uu wax badan uu saameeyey magaalo badan baa dhacay dadweynihii miyigii bay ka soo guureen magaaladii bay yimaadeen adeega rabitaankii la rabay baa kor u kacay qof walba wuxuu doonayaa adeeg hufan oo deg deg uu ku helo waqtiga uu rabo uu helo tiina lagama maarmaan bay noqotay in la adeegsado tiknolojiyadii ta saddexaadan kaga baxaya waxa weeyaan dowladda iyo businessesku ama private sectorku sidaba iskugu xidhnaanaya oo intuba horumarka waddan uu samaynaya ka qayb qaadanaysa tusaale ahaan dowladdu laba adeeg haddaan tusaale uga soo qaato oo had iyo jeer ay kula xidhiidho businesseska mar waa cashuurtii ka soo urursataa mar laysamaday siisaa marka waddan horumar uu samayn karaana waxay ku xidhan tahay kolba dhaqaalihiisa sidoo uu sameeyo dhaqaalahana waxaa hormood u ah oo saldhig u ah cashuur in la ururiyo marka cashuurta si fiican oo fudud in loo ururin karo ayay sahli kartaa marka waan ku soo noqon doonaa faa'iidooyinkeeda iyo waxyaabaha ee laga dhexli karo iyo governance-ka asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wuu mahadsan yahay maxamed yuusuf haddii isla su-aasha uu ka jawaabay in sii dheeganno maadaama maantana uu nahay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda marti oo shirkeena soo abaabushay waxaan weydiinayaa agaasimaha sideebay somalilan uga faa'iidaysatay dhinacda uu taabtay maxamed yuusuf cabdirasaaq adoo noo soo koobaya horta madasha waan salaamayaa aad baan idiin salaamayaa haddaan ugu gudagalo su-aasha ay safi weydiisay kolley maxamedna uu sheego waxa weeye tadawurkii ay sameysay amba involutionkii ay sameysay amba involutionkii uu sameeyey e-governmentku uu sheegay haddaan si guud uu dul istaago bal e-governmentku wuxuu yahay e-governmentku waxaweye waa casriyeynta nidaamada dowladda amba waxaweye waa casriyeynta servicesska ay dowladdu bixiso iyadoo laga eegayo habkay ula tacaamusho citizenka oo ah muwaadinka government institutionska waxa weeye dowladda laamaha dowladda ee dowladdu ay ka kooban tahay businesska waxa weeye ganacsatada iyo employmentka shaqaalaha iyo government stakeholderska amba daneeyaasha waxa weeye governmentka ku xidhan guud ahaan intaas marka laysku geeyo qaabkay ula tacaamusho ay u gaadhsiiso nidaamyadeeda oo isla markaasna nidaamyadeedo amba adeegyadeedo casriya ay casriyeynayso hayaa la yidhahdaa e-government amba waa casriyeynta nidaamada amba servicesska amba informationka ay u gudbinayso intaa shanta qaybood aan soo sheegay ayaa e-government lagu sheegi karaa amba lagu qeexi karaa e-governmentka hadaba marka laga hadlayo wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo laga eego amba waxa weeye laga dheehdo mabaadi'da guud mid kasta waxa weeye waxaa lagu qiimeeyaa heerka uu taagan yahay e-governmentku ta ugu horeysa waxa weeye wax kastoo la sameeyo waxaa loo sameeyaa policy amba siyaasad baa loo sameeyaa siyaasadda waxa weeye wax lagu qiimeeyo amba lagu qiimeyn karo heerka e-governmentka dowladda uu taagan yahay amba dowladda ay taagantay waxaa kaloo xiga sida loo horumariyey adeegyada dowladdu ay bixinayso islamarkaana ay gaadhsiinayso qaybaha kala duwan ee bulshada sida muwaadiniinta waxa weeye businesska dhammaan kuwaasi u gaadhsiinayso ayaa laga eegi karaa marka haddii qaab fiican ay u gaadhsiin karayso amba waxa weeye ay si fiican u gaadhsiiso kolba waxay ku xidhan tahay xadiga amba heerku joogo iyo government waxaa kaloo laga eegi karaa sida operationska amba government operationska howlgallada amba howlaha ay governmentku ay samayso amba dowladdu ay samayso bal qaabkay u fidiso ma qaab electronica u fidisaa ma qaab manuala u fidisaa hadba qaabkay u fidisaa laga eegi karaa waxaa kaloo laga eegi karaa doorku ku leeyahay muwaadinku door intee leeg ayuu ay ku leeyahay muwaadinku inuu servicesska ay bixinayso dowladdu inuu soo gaadho isagoo bartiisa jooga amba goobtiisa isagoo jooga waxaa kaloo laga eegi karaa horumarinta amba waxa weeye nidaaminta habka maamulka iyo governmentku ay u shaqeeyaan government agencisku amba laamaha dowladdu si ay u shaqeeyaanba laga eegi karaa intaasba waxa weeye waa lix shan mabaadi oo guud oo laga eegi karo e-governmentku nooc uu shaqeynayo
هذا يرد دول يستأجوا هيستريجي وسامري الحكومات كبرجيو هراي سيستمادو وحيو بناين برجيو هراي عن تطور كتكنولوجيا دو يعني آت سوسي حقيسن سيستمادو وحيو بناين عمر نظام هذا الله استعماله وحيو كوئكاين إن هاوس بكوئكاين كليه وحلو يستعماله تري قابها لقى استعماله يوم ولا ما بلارين شروع عد كلا يكسر نالي ميسو قاري كرين إسلام مركانا ميسو أكسس كرين كرين مركا هرانتي عمر حلقي 19 نادي intii ka dambeysay laaymka ee government-ku waqtiyaas uu xoog badan yeeshay isla markaana uu gaaray waxa weeye heer in laaymka aynu gaari karayno in citizen-ku isagoo waxa weeye dawladda qaar citizen-ku isagoo qolkiisa fadhiyay inuu adeeg kasto oo dawladda uga baahdo halka ku dhameysanayo hadaba hadaynu eegno bal taas waxa weeye waa dawladii hore maray hadaynu eegno Afrika Afrika lefteedu xagga ee government-ka marka la eego tadawur badan bay sameysay waxa jira dalal badan oo UN waxay soo saartaa wax la yiraahdo e-government global index ka waxa weeye dawlado badan ba ku jiro Afrika oo ay ka mid tahay Ghana waxa ka mid ah Tunisia waxa ka mid ah Mauritius ba ka mid ah South Africa ka mid ah dhamaan dawladahaas waxa weeye waa dawlado horumariyay e-government kooda Soomaaliland hadaan u imaadana waxay ku jirtaa dawladaha lefteedu raba inay e-government ka horumariso waxaa la bilaabay 2019 waxa weeye government-ka nidaamkan waxaan ugu horeysiinay sidoo imka maxamed sheegay nidaamkan wuxuu qaybsamay bay government-ku wuxuu qaybsamay saddex qaybood waxa weeye government to citizen government to government iyo government to business saddexda qaybood anagu eegayna wasaarad ahaan waxaanu sameeyney amba aanu hirgelinay projectyo iyo activities aanu ku horumarinayno saddexda waxa ugu horeeyso aanu bilownay inaanu sameeyno portal ay adeegsanayaan different institutions ka dawladdu ay leedahay taas oo ay xogtooda amba waxa weeye daily activities kooda ay ku bandhigayaan isla markaana ay ku gaarsiinayaan citizen kuna xog kasta u baahdo uga heli karo halkii lagu talagalay amba institution-kii uu karabay iyadoo aanu ka doonayn amba aanu ka dhageysanayn cid kale kaliya uu doonayo halkii waxa weeye institution-kaas lahaa oo ah portal waxaan kala aanu hirgelinay inaanu waxa weeye sameeyney shuruuco lagu maamulo qaabka waxa weeye portal-ka iyo waxa loo waxa weeye loo maamulaayo waxaan kala sameeyney wasaaradaha laftooda waxa weeye isku xirkii amba system-adii ayaanu qorshayaashii iyo plan-kii aanu ku horumarinay laftiisa aanu diyaarinay waxaan kala diyaarinay siyaasa plan guud amba strategic plan guud oo lagu horumarayo dhamaan e-government kaas oo aan ugu talagalnay inuu dhamaan process-kaas intuu socdo amba government-ka muddada aan horumarinta ugu talagalnay inuu waxa weeye nahaago oo noqdo guideline aan raacno isla markaana meel aan u noqono waxa weeye nahaagta waxa kale oo aan sameeyney email-iska waxaan ugu talagalnay dhamaan different waxa weeye official-iska dawladda ka shaqeeya official-iskaas official-kaas taa duu yahay wasiir aduu yahay agaasime aduu yahay agaasime waxeed mid kastaaba wuxuu leeyahay email aan ugu talagalnay isla markaana uu isticmaali karaayo isla markaana uu kula xiriiri karaayo internally iyo externally ba waxa weeye official kastaaba email gaar u leeyahay isla markaana ay ku qoran tahay institution-ka uu ka shaqeeya magaciisa aan ahayn waxa weeye email external sida gmail hotmail iyo waxa weeye kuwa la halmaala aan ahayn marka email-iskaasina waxa weeye weheri galeen dhamaan imkana dawladdu aad bay uga shaqeysaa waxa kale oo aan hirgelinay waxa weeye connectivity-ga ayaanu laftiisa ablaableyn aanu sameeyna qorshe aanu ku hirgelin lahayn insha Allah isaguna sanadkan soo socda ayuu noo hirgeli doonaa duul rabbiga wada laydmo waxa weeye higsigayagu waxa weeye inaanu technology-ga amba qaybtan ICT-ga waliba e-government-ka inaanu dawladda ka haqabtirno isla markaana aanu gaarsiino heerka dunida imka horumartay ay gaarsiisantay isla markaana waxa weeye aanu waxa weeye aanu promote gareyno waxa kaloo aanu wadnaa isla markaana aanu imika insha Allah sanadahan soo socda aan hirgelin doonaa e-payment-ka waxa weeye imika badanka waxay naqaanaa inaanu e-payment jirin isla markaana aanay websites-ka amba degalada aynu isticmaalno haday tahay dawlad iyo haday tahay degalada private-ka inaan e-payment lagu sameeyo
waxa dawladdu insha Allah ay bilaabi doontaa sanadaha soo socda in e-payment la sameeyo isla markaana dawladdu ay gacanta ku hayso e-payment kaas wuxuu saali doonaa waxa qorshaan ugu jirta in dhamaan citizen kasta waxa weeye isticmaali karaayo amba waxa weeye soo kaarkiisa haday tahay master card haday tahay visa card kolba kaar ku haysto isagoo isticmaalaya isla markaana uu ku sameyn karaayo waxa weeye e-payment isagoo wax xaqaladi aan kala kulmin بس عبد الرساقود ما حسن تينك استاذ مودين ان نغيره بوبته ما دام اي جوفرمنت لا هادليه موضوع عاقل دخ غلي ان انت كديب سيده دود انو قران با وخا لا سودا اس دي جي ان او مخو هاي اه تكنولوجيا ده سيده لو هلي لها حل واره وحن ويدينيا دكتور مدر او كو تخصصي ارمهاس وما حيرت اس دي جي ددك فديا مخو هاي داوان اي دغيسنايا انو جاهل سارو سدو كلنا خيرك كدحين كرا اي غفرمنتي اي اس دي جي سو دو ان ود ما سنتاي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان وورين سستينبل اند ديفلوبمنت جولز كما وحن ليدهدو ان يولاش هورمركا مواره وا اسكا وحده تراديشنال او ما كرنسا يونايتد نيشن كو وسميهي اما وحن ليدهدو waxaa weey waa global framework walla u tala galay inuu hago horumarka adduunyada aan dadka qaar kood waxay raadaan waa million development goals iyo the extension ee lagu sameeyay markuu fail gareeyay marka 17 yool buu ka kooban yahay 17 ka yool wuxuu sii kala baxaa maxaa la yiraahdaa 196 targets ama bartilmaameedyo ee min qiyaaso lagu cabirayna uu leeyahay laakiin si guud marka loo hadlayo saddex buu qaybsamayo waa environmental economical iyo social saddexdaas sidii deel isugu hayn laha iyadoo midba midka kale ma garanayso aan la compromise gareynin in la isku miisaamo ayuu ma garanayso SDG uu da taariikh uu leeyahay dadka reer galbeedka waxay ka bilaabeen Brundtland report la yiraahdo oo soo baxay 1987 ee lagu qabtay Norway oo markaa raisul wasaaraha baa lagu magac daray loo dhinay Brundtland markaa aan marka report kaas wuxuu ka hadlayaa environmental sustainability uu ka hadlayaa oo marka laga sheekeeyay SDG ga ama yoolasha horumarka mara waa inta report kaas ayuu intiisa badan magareensa ku saleysan yahay aan laakiin sadde quraanka inkay noo sheegayo diinta ka warantay oo aayada quraan oo waxa jira ka hadlaya sustainability ga ama waxa la yiraahdo environmental sustainability ga aan laakiin sadde maadaama dad islaam aanu lahayn diinti muslim ah diinti islaam ka haysa waynu nagu fahanno in diinteena waxaan ku jiraa markuu horays. Ilaahay Qur'aankiisa waa ku lahaa aayad sheegaysa walaa tufsidu fil ardi ba'da islaahiha. Aayadaas waxa ka hadlaysa environmental sustainability. Ya? Oo in environment kii la dhowro destruction is devastation is aan lagu sameyn corruption aan lagu sameyn waxa soo dhan. Deequr Ilaahay ba Qur'aankiisa inagu sheegay. Dan hadana principles waxa jira the sustainable development goals ku ka hadlo ah and responsible consumption. in dadku ay wax tashiisaan in ay wax wada isticmaalino dhulka la wada iibino dhulkaan beer laga wada dhigina ma guriyo oo aan ma garanaysa qof kasta wuxuu iibsan karayo una iibsano mina responsible consumption oo israafka laga hadlayo oo Ilaahayna quraanka inagu sheego wuxuu yiri aan ha israafina Ilaahay ma jecel kuwa mana israafa ma jecel Ilaahay Nabiga kaleey salaatu wasalaam hadiis aan ayuu lahaa cuntada qofku laba qof ay ku filan tahay labada qof saddex qof ay ku filan tahay bal waa laga hadlayaa responsible consumption marka SDG ku saddexdaas uu qaybsamayo saddexdan si la isugu hayn lahaa ayay ma garanaysaa SDG ku ka warama aayado badan oo de quraana jira oo ma garanaysaa waqtiga yar ee halka inaan ka sheegi karin aayad kale waxa jirta Ilaahay u leeyahay subhanahu wa ta'ala dahar al fasahat fil birri wal fil birri wal bahri marka taas waxa aayadaas waxa ka sheekeynaysa the egg and environment ka land ki iyo magaraysa water ki ama badi inaan deed aan la fasaadin oo pollution lagu sameeynin the human action kaana sababa oo marka waxan waxa sababa the human action ka ayaa sababa bari ilaahay da quraankiisu inoo sheegay waxa laga hadlayo sustainability ga ama environment and sustainability ga taa wad ogeydeena quraanka waxa ku jirta in malaa'igtu markuu ilaahay yiri dhulkan arladan dadkan khaliifa ugu dhigay bil aadamka malaa'igtu waa tii tii madad fasahaadiyo oo dhig ku daadiyo oo khariba ayaad garanaysaa marka ilaahay environment ka bilaan ku abuuray laakiin ilaahay wuxuu soo raaciyay tafasiir far badan oo leeyahay uu ka digayo buuraha baabeenina dhirta jarina waxa soo dhani waxay day u taageen himicno aan SDG guna hadaan soo gaba gabeeyo soo koobo wuxuu ka bilaabmaa environment ka oo earth
صدح داسي لسوهين لها إن دقال الأبورتو إن بلشد إنا ما كرنا إسا ما يد سوى نكسنا يقول نغلان كرتو يون إنفيرمنت كي أن لفس هادين إنتا and tankala no kaadin doona I think technology gu hadan israacin karo and siday moderator ku sheegaysay day xirid bay mid kasta la raaday oo imka markan kaadayno and dhuxusha marka la shidayo day technology baa la isticmaali kara ku saamaxaysa in ma garanaysaa green energy wax la yiraahdo jira marka technology gu 17 gool buu ku xidhan yahay oo waxa la jira wax la yiraahdo and science and technology innovation for sustainable development adduunka dhan baa imika model ka qaadatay wadamada horumaray and ay ugu horeeyaan and marka la yiraahdo wadamada horumaray dadku waxa soo maskaxda ku soo dhacda Mareykanka iyo Soomaa Ingiriis iyo meelaha qaar kooda laga tagi ba jirta oo imika wadooyinkan wadamada Finland iyo magaranka Scandinavianku intooda badan waxay isticmaalaan innovations dhaqaalaha wuxuu ku biiskaneysay waa innovation based economy and Mareykanka inta uu khasaare uu bilaaadanka iyo arlada kooskareeyo iyo dhaqaaleysu waxay isku yihiin perpendicular oo sababihii u diiday waxa weeyaan magaranka climate summit ki Francis ka dhacay magaranka he dismissed you know all this and magaranka conclusions ki laga soo gaaray waxa soo dhan sababtoo ah dhaqaaleysu ba ku xiran marka wadamada waxa la soo qaadan karo waxa kamida Norway ba kamida Finland ba kamida wadamadaasi innovation ka ay sameeyaan iyo dhaqaalahoodu aad bay isku xiran yahay marka laga sheekeynayo the corruption ka iyo the good governance kana de walaalay ba ka hadli doona de xiriir buu leeyahay ma garanaysaa and science ama wax la yiraahdo and technology go iyo xitaa xurriyadda qowlka xiriir buu leeyahay hote pillariska SDG ga ay ku jirtaa de la yiraahdo wadalka Mansoor lagu mashir karo de e forum isba jira oo inta dadku iska badaayaan de e forum qabsan kara soo ma oo dadka lagu soo casuumi kara marka xiriir aad u fara badan bay leeyihiin oo aan saddex qodob baan jecelahay inaan dul istaago ah marka laga hadlayo aan technology iyo SDG ga saddex qodob waxa weyn faahfaahno technology ma xalay mar wax la yiraahdo waa enabler technology as a enabler oo dad awood bay ku sheesaa to do something ama e governance ahaato ama waxa ahaato midna wax la yiraahdaa aan technology gu marna wuxuu noqdaa as a maxaa la yiraahdaa competitive advantage oo marka shirkadaha laga hadlayo inay lacag sameeyaan ay noolaadaan aan mid kalena jirta waxa weeyaan aan ayadna soo saaraacda technology as a driver saddexda marka laakiin SDG ka hadlayno technology waa driver ama waa accelerator marka halka waxay noo qaran waa key to sustainable development laakiin waa key driver to sustainable development it accelerates oo dad waxay hore ku gaarsiinaysa oo dad horumarkii bay hore ku gaarsiinaysa hadii uu garow ku bislaan jiray tusaale ahaan da intaas oo bilood technology aad isticmaalso wax laga yaabo weeks inay noqoto digaago kale noo aragnay poultryga oo ku laatan cashay ku kacda soo ma okay waxa laga yaabaa technology aad la isticmaalay demas far badan oo digaaga ayaa la soo saari kara and dairy product ka mid ah caanaha iyo kale technology aad la isticmaali karo wax badan baa la soo saari kara beeri iyo kale wax barashada iyo kale oo access ki marka laga hadlayo hadeen technology ku xirnaa access to education for all waa do pandemic dhacda technology platform ki baa la isticmaalaya marka waxa soo dhameeyay technology de marka qaar ko dadku gender iyo waxba ka hadlaano yiraahdaan the gender digital divide waxa soo wax jiro dawladkeena ka jira iyo the gender empowerment iyo laakiin sida empowerment ka taas waa dood kale laakiin marka laga hadlayo gender participation ka the technology awood badan buu siinayaayo iyagoo gurigooda iska jooga iyagoo meel kasta iska jooga still they can participate in different you know forums the wadamada carabtuna way ka soo jeedaan waxa horay dumarkayna soo bixiro waxa uu sameeyay apps la yiraahdo Arabis apps la yiraahdo appkaasi wuxuu sameeyaa wuxuu dhigtay garayaa where women are bots meel ay joogjoogaan oo dhan marka technology-ga siyaabo badan baa loo isticmaali karaa oo de wadan kasta ba de culture-kiisa iyo de magaraysa politics-kiisa iyo waxyaabo saas oo kala la xiriir aad buu mahadsantahay doktor madar een mar hadan ka soo hadalnay e-government iyo SDG-ga si fiican aad u fahantay ma rajaynayaa kulo mowduucan waa mowduuc ballaaran een inta uu ku sii farbadan yahay doodo farbadan uu u baahan yahay garabkayga midig waxa fadhiya Umar oo ka socda shirkadaha isgaarsiinta isaga su'aashan weydiinayaa waxa tii mar hadduu dhageysanayay hordhici e-government iyo SDG-sidi waxa haa loo gaarnaa horumar waara doorka ay shirkadaha isgaarsiintu ay ku leeyihiin in ay isticmaalaan e-government soo dhow bismillaah marka hore waan salaamayaa madasha iyo dhamaan intay gala qayb qaadanaysa mowduucan e-governance ka marka aynu eegayno ama aynu dhinaca tijmaamayno saddex qaybood baa inta badan awoodiisa la saarayo horta ICT infrastructure ku hadduu
available wadanka ka yahay aan sidoo kale e-government development index ka lagu eega aan iyo online services ka marka imi waxay ilaa shalay laga hadlayay shirkadaha private ki waxay soo bandhigayeen aan inay dhamaan adeegyadoodii ku wada bixineen habab online ah oo u saamaxay inay online ka ku aan ku bixiyaan adeegii ku gaarsiiyaan aan taasina waxa kaliye ay dabada ku haysa waxa weeyaan markii la helay connection fiican ee internet wadanka soo gaaray tiiba waxay u suurta gelisay inay marka business koodi saa uga faa'iideystaan waxaan isleeyahay marka dawladda lafsirkeeda roolkii ay ahay adeega ugu gudbinaysa bulshada ayaa iyaduna halka ka jaan qaadaya inay sida businessku ay online ugu gaari karaan customers koodi inay dawladduna citizen keedi ku gaari kayso hanaan online oo adeegyadii halka looga wada gudbinayo marka mowduucu wuxuu ku beeskareysan yahay qodobka noocaas ah aan mar kamida bilariska ay ku taagan tahay waxa kamida hadaan ICT infrastructure jirin inaanay suurta gaarin in citizenki adeegii loo gudbiyo aan waxyaalaha ugu horeeya lagu eegana waxa kamida telecommunication ku doorka ay ka qaateen inay isku xiraan oo marka ugu horeysa connectivity baa la raadiyaa in customer inay citizenki iyo governmentki la isku xir karo sidii customerki iyo businesski baa la isku xiray oo aan wadankeena wararka qaar wuxuu history ahaan soo maray isagoo aanay awood badan oo internet aanay ool qofku adeeg kasto oo la bixinayo uu ku noqdo in house uu noqdo oo gurigu uu lagu bixiyo ama qofku officekiisa uu joogo aan roolka marka ay telecommunication sector ku yeesheen waxa weeyaan inay provide gareeyaan backbone isku xiraya ama xiraya labadan dhinac ee adeega isku gudbinaya haddii dawladdu noqotana adeeg bixiye aan hadii citizenki la gaarsiinay ama muwaadinkiina la gaarsiinay inay noqoto marka roolku uu caad yahay markii la helay ICT infrastructure ayaa waxa dhacay in ay la fikiro in adeegii hanba online loo bixiyo kow waxaan is oran karaa awareness-ki ayaa kor u dalacmay practical example ka dhinaca business-ku maray markaas aad daraadeed inay government-kiina ka faa'iideystaan aan laba shay uun baana uu muhiima marka laga eegay xagga technical-ka kow maadaama adeegyada la bixinayo adeegyo ay base iyo ay dabada ku hayaan ama backbone ku hayaan inay internet la isticmaalo kow in isticmaalka internetka wadankeenii waqtigan xaadirka ay shirkadaha telecommunication-ku ay awood u yeesheen inay miyiga magaalada gaarsiiyaan aan kaliya connectivity lagama fikirin ee waxaan adeega la gudbinayaa wax noqday adeeg ku dhisan applications iyo content gudaha ku jira waxa qasab noqotay marka in service la helo marka barar baan leeyahayna waxaan uga jeedaa in internet awoodiisa iyo xawaarisa la isku halayn karo inuu yaalo shirkadaha telecommunication-ku ha ugu horeeyso hormuud ha u noqoto shirkadda Somcable oo fiber optic ka soo xidhiidhisay wadanka oo dhan isku xidhay marka waxaan isleeyahay markii internetka ay awooda la helay ayaa waxaa suurtagalay in laga fikiro in sidan social media-ha loo isticmaalo in adeegii loogu gudbin karo marka laba bilar un baan aanu sheegay halka inay ku xidhan tahay aan online services iyo business side ki ay no example inagu siiyeen IT ICT infrastructure ki oo almost diyaar ah ama u dhameystiran oo isaguna ka suurta galiyay inuu noqdo adeeg ama tool la wada isticmaali karo dawladda iyo businesska aan waxaynu ku jirnaa dhinaca kala marka la eego wadamada xagga telecommunication-ka aadka ugu horumaray tan Afrikada aan walowdaan marketki suuqii caadiga ah ee caalamiga ah aynaan ka muuqan magac ahaan laakiin haddana waxaad ka garanaysaa sida maligu uga shaqeynayo sida waxaas oo dhana waxay ku wada beeskareysay in connectivity la helo marka roolku caad yahay ICT infrastructure kiiba horumaray sida daraadeed shirkadii telecommunication-ku waxay u yeesheen inay halka rool caad ku yeeshaan waxaana isweydiin le oo base ah hadaan internet fiican oo reliability jirin inaan si kalsooni leh loo bixin karin adeegii oo aan adeegii dhinacii kale gaarin marka waxaan isleeyahay qodobkaas shirkadaha telecommunication sector-ka ku jiraana wax rool badan bay ka qaateen oo iyagu profit oriented weeyaan halka dawladdii ay example ka qaadanayso leedahay example-kaas oo kale haynu gaarno marka aad baan u soo
wadabahan marka waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsan hadii ICT infrastructure la helo iyo online services ka la helo in e-government development indexkiina uu yaalo saddexda shay ama saddexda pillar haday meel ku kulmaan wax la leeyahay wadankaas wuxuu diyaar u yahay inuu adeegii si uu u bedelo adeeg electronica oo qofkii ugu adeegi karayo isagoo gurigiisa jooga oo in house ah inaha suma ku soo gabagabeynaya wadnaadsanti aad buu mahadsanyahay injineer cumar runtii tusaale nolbu soo qaatay oo ilaa shalay toole shirkada yaryar amba shirkada waaweyn oo isgaarsiineeda waxaan arkayna kusoo bandhigaya halkan halabuur kala duwan oo dhammaantood u horkacayo internetka iyo tiknoolojiyada casriga ah aad buu mahadsanyahay intaadan kaga nimaadno kale waxa laga hadlayaaba waa ahamiyadda ay leedahay tiknoolojiyada gaar ahaan e-governmentiga runtii lamana soo koobi kara laakiin wuxuu ma rabaa inuu maxamed yuusuf oo aada arrimaha ugu xeel dheeri in yar inaga taataabto nolosheenna ahamiyadda ay u leedahay ee ay ku taabanayso waxyaaba la taaban karana ka dhalin karto ku soo dhowo maxamed waad mahadsantay walaalayaan kolley intii hore waxaynu ka qaadanaynay fahan guud e-governance-ku waxa uu yahay laakiin haddaynu hoos ugu sii yaro dhaadhacno faa'iidooyin badan buu nolosheenna iyo guud ahaan nidaamka dowladnimada wax weyn ka taraya horta waxaynu samaysanay qorshaha horumarinta qaranka oo kii koowaad iyo kii labaadba la sameeyey oo laga soo dheegay SDG-gan aynu ka hadlaynay globally loo sameeyey marka horumarinta qaranku wuxuu ku salaysan yahay SDG-ga globally la sameeyey haddaan wax yar ka taataabto faa'iidooyinka uu keenayo horta dastuurkeennu waxa uu ugu horeyn sheegay oo ama u jideeyey in la sameeyo maamul daadejin oo adeega qofka lagu gaadhsiiyo goobtiisa tuuladiisa meesha uu joogo oo decentralizationka la sameeyey haddii adeegsiga ICT-gu markaa uu ka hirgalo dowladda dhexdeeda waxay sahlaysaa horta in maamul daadejin wanaagsan la sameeyo oo qofkii uu adeegii uu ka heli karo meeshii uu joogay waxyaabaha dhanka dowladnimada aynu baahi weyn u qabno waxaa ka mid a daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka marka la yidhaahdo dowladdii waxyaabihii ay qabanaysay mashaariicdii ay fulinaysay strategic planiskeedii siyaasadihii ay samaynaysay intiiba waxaa laga wada arki karaa websaytada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda taas waxay kor u qaadaysaa daahfurnaantii in qofka muwaadinki uu ogaan karo siday wax u socdaan lacagtiisa uu bixinayo halka lagu bixinayo mashaariicda lagu bixinayo waxyaabahaasoo dhan ayaa horta iyaduna faa'iido ka dhalan karta talabaad waxa weeyaan dhaqaale ahaan waddankeennu ma aha waddan dhaqaalihiisu uu aada u xoogan yahay oo adeegii si faahfaahsan oo ma garanaysaa meel walba lagu gaadhsiin karo inoo saamaxaya ma lihin dhaqaale ahaan laakiin iyadoo aynu ka faa'iidaysanayno tiknoolojiyadda horumartay hadda laga sheekeynayay waxay saamixi kartaa in resourcekii koobnaa ee aynu haysanay aynu ka faa'iidaysan karno inagoo tiknoolojiga aada looga faa'iidaysanayo waxyaabaha kale faa'iidada ah ee nolosha qofka taabanaya waxaa ka mid a xagga arrimaha bulshada haddaynu eegno caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo kuwa runtii nidaamkan e-governance-ku waa mid wax weyn ka tari kara waxaynu aragnay baahida aynu u qabno in aqoonta iyo waxbarashada waddankeenna in lagu bixin karo hab online waxaynu ogaanay faa'iidaday leedahay markii COVID-19-ku uu yimi adeegyadii kale ee shalay lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa kuwa la xidhiidha dhanka caafimaadka oo iyaga laftigoodu saameyn wanaagsan ku yeelan kara marka si guud loo eegana faa'iidada ugu weyn ee horumarna dhalin kartaa waxa weeye markay dowladdii ay noqoto one single unit wada shaqaynaya hal wax wada qabanaya isla wada socda wasaaradihii oo dhan ay ka wada shaqaynayaan adeegyadii ay bixinayeen iyada laftigeedu waa horumar kale oo wanaagsan waxaa ka mid a iminka haddii aad samaysanayso business registration ama aad licensi samaysanayso waxaa laga yaabaa intaasoo hay-adood oo kala duwan oo dowladeed inaad marto laakiin IT-gii waxay sahlaysaa
in aad hab online intiiba aad ku wada mari karto marka saameyn aad u fiican oo wanaagsan ayuu ICT gu ku keenin kara nolosha dadkeena uu ku keenin kara waxaan ku gabagabeynayo kaga baxaya ahmiyadda ugu wanaagsan ay tahay inay dawladdu ay siisaa waxa weeyaan inay horta laamihii kala duwanaa ee dawladdu ay dhexdooda markii hore isku xidmaan ay hal fishan ay ka yeeshaan e-governance sida uu yahay waayo portalka wasaaradu ay sameysay waxaan arkaa iyadoo ay ka maqan yihiin wasaarado kale runtii dadaal wanaagsan oo aad u fiican bay wasaaradu wadaa laakiin hadii halka la xoojiyo oo laga bilaabo runtii wax la gaari kara horumar aad u fiican buu wadanku gaari kara aad buu mahadsan yahay maxamed yuusuf runtii aad buu nagu bayaamiyay maadaama imika hadalkiisu uu dambeeyay oo ahaa laamaha dawladda qaar baan wali gaarin cabdirasaaq baan ku soo dhaweynayaa bal marxaladay soo martay dawladda Soomaaliland in ay maanta e-government meelo badan kaga shaqeyso iyo wixii muxuu ahaayo uga qabsoomay iyo hadda waxa ay rajaynayaan ku soo dhawaada Sime horta maxamed uu mahadsan yahay wuxuu sheegay portalka waa runtii iyo portalka waxa way dadaal badan baa naga galay inaanu gaarsiino different institutions-ka dawladdu ay leedahay dadaalka badan wuxuu ka soo bilaabmay 2020-gii ilaa maanta waan daba taagan waxa weeye inaanu gaarsiino waxaanan qabaa inuu dhammaan gaaray waxa weeye intoodii ugu badnayd institutions-kii dawladda isla markaana waxa weeye si dheeliya ay u adeegsadaan oo waxa weeye wararkoodii iyo wuxoodaba waxa weeye ay ku soo bandhigaan taas waxa weeye waa portalka hadii aan ku soo dhawaado kollegi government ku states buu leeyahay waxa weeye states buu maraa iyadoo la eegayo technicalka businesska iyo political reasonska iyadoo intaaba la eegayo waxa weeye states buu maraa state-ka koowaad waxa weeye waa emerging ba la yiraahdo waxa weeye waa waqtiga waxa weeye dadku ay u soo gudbaan inay xogtooda ku gaarsiiyaan online ay ku gaarsiiyaan muxuu ahaa bulshada ama muwaadiniinta ama waxa weeye qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ku xigtay enhancing waxa weeye in la horumariyo waxa weeye gaarsiinta la gaarsiinayo bulshada waxa kale oo ku xigta interactive oo waxa weeye waxa loo ogolaadaa usersku inay amba citizensku inay waxa weeye sidii ugu hufneyd amba sidii ugu simplesanayd ay ku adeegsan karaan isla markaana ay ku isticmaali karaan dhammaan adeegyadii ay uga baahnaayeen dowladda iyagoon truck amba waxa weeye iyagoon gaadiid u qaadan amba aan u socon amba energy kosaan uga bixin waxa weeye ka ugu dambeysa waxa weeye transaction ka in waxa weeye in leftis la waxa weeye la horumariyo transaction ku waxa weeye in waxa weeye userki uu lacagtii cashuuriyo wax kasto u baara uu waxa weeye isla internet ka amba online ahaan uu bixin karaayo ta ugu dambeysana waxa weeye in integrationiska sistamada dawladda ay bixiso ay isku wada xidhan yihiin oo waxa weeye ay isku wada xidhan yihiin oo si fiican ay wada shaqeynayaan isla markaana aan citizenka ama qaybaha kala duwan ee bulshada isticmaalaysa aan meermeer aanay ku keenin dowlad ahaan waxa weeye intaaba anagoo waxa weeye awoodda saarayna amba ka fikirayna waxa weeye waxaanu sidaan hore soo sheegay waxaanu bilownay dadaalo aan doonaynay inaan ku gaarsiino muwaadiniinta dawladda Soomaaliland inay waxa weeye si habsamiya ay u isticmaalaan waxa weeye adeegyada dawladda hab online ah waxa weeye maamaaba tiraada Rooma hal maalin laguma wada dhisin bay tiraada maamaada waxa weeye kolley e-governmentka waxaanu bilownay 2009 strategic plan ka isii ugu horeeyay waxaanu sameeynay 2019 baan u jeedaa ayaanu sameeynay 2019 ilaa imikana waxa weeye waxa u dhaxeeyaa waxa weeye waa 3 sano waxa weeye 2 sano labada sano waxa weeye wax badan lagama gaarsiin karo inta aan imika sameeynay waxa weeye waa dadaal iyo xoog iyo waxa weeye orod baan ku gaarsiinay insha Allah waxa weeye waxaan intaay in ka badanba waan rajaynayaa inaan gaarsiino
بورت ليس كقرة دمانو سميني إيميلانو سميني وحوي وحشرة دلالة بدن أو عن لفته دو دولة عن كعوين إنه قروين كسيستم هذا له يقروين كأن لهاي بان كعوين إنه قروين كسيستم هذا له وحن كعوين هاب كيلو حوي لا هرم لها سيستم هذا استعمالان قروين كأن لهاي إنه وحوي وحشرة قروين بدن أبو وسارة بدن أبو إنستيوشنز دولة ديت عنو سميني سيستم هذا سي أي وحوي بلشدة أبو وحوي حقت هيان وحوي أيو هرم لعين كل الدلالة ما يرى إن شاء الله أنا وحن رجينا مركانو بلانكا استراتيجي بلانكا أي government استراتيجي بلانكا عنو دقني مركانو حوي وقت جيسي لجارو إن عنو إن شاء الله شقوين كيو بنا عم بشقوين كيو بنا يا عنو قرشا كو ترسني إن عنو جاري تون هدول هاي رادو إن شاء الله مركانو سنة 2022 عم بتون تريج مركي جاردو إن شاء الله حفلة عم بشر وين ياشا إنه قبنا دونا إن شاء الله وين كل شيء دونا هل كانوا مرايي وحوي وحن نوقف سوما بهدو إلى هاي رادو عدي ربطة government strategic plan وحوي حكي لي كرتا website كينا website كي كلا دي كرتا دما وآخر كرتا وحيابا وحوي نوقران عم ببلان كنو كشرة إنه دونا إن إحنا نقبنا هدو إلى هاي رادو أنت هذا كسوف ميرلة عبد الرزاق أبو مهدسين يا هرنتي وحن رجيني يا بلنقادة داس يو هديدي لها كوشرتا إن شاء الله شرر كدنباء إنه نقنا كوي صعب كو قراعة دولة دومين في عن قادة وحلا يا كسوق لي دتك كسوق لي قولي برنامج كسوري هنقع عاجسة نسوالين ودودين دوانتان إن شاء الله انت وحن كسو حكسين يا دكتور ماذا رأيك في كل واجية مركو إس دي تيجا محوهاي نو شرح هاي إنه حكا تعبا نايو دي نعيب بدا نوي كمي تهاي بلشادة دقالها إيا ديگانك هذا با دكتور روحان كويدين إنا سيدي عيا اللوه لكرا هرومر وارا إيا دول الاستعمال آيو إس دي تي كارهان نقو بسكرين عيا باهية ها بلشادة حق دقالها إيا حق ديگانك إيا وحي لها المعلن تبا Okay, and Edward Masantai, what an SDG with the war, I believe in Sabiano, it's not an idea. What the idea, Lama or Macaran is 100% perfect. And obligatory Namaha or Komakasmana, what the Kuinu Fagaro, Ukaso Bilabo, and zero poverty, zero hunger, Ilaya Macaran is a bat and a shibu Fagaro, so they don't call Raya and Maha. Like you saw Halo Talagalayun Inu Hago. And makanya saya wadah muda dunia ini keadaan hormat kawara. And wahaya bah, angkat tilmaman karo hakam itu. Tapi wadah muda ama wadah kuim ke semua lano kalau dunia ini SDG atau adapt keraya, una istimalo. Sida korshe na NDP 2 iyo NDP 3 kan im kalau wadah bah makanya saya uhari beli hai. Waha awun in makanya saya organise kering raya dat kefikir kugi iyo wahaya bah. Dan lagi kerbau ya tuh itu skor rahadai makanya saya ini hormat bukan. Dan ini karena the technology kita bapa timi daya wahyu yang ba dan goal kami itu wih dan goal iskam makanya saya orang hormat kembara. Allah halal dawat technology for all. In makanya saya datuk ayah aku ya shan ini technology access kering keran. Dan 2025 karena wahal kiasai. لواذا كوني شيء لواتنكا ينو الدوية ده شيء دي بيجو نقانا يو 60% ديجيتال أو وينك أركب حلا رادو كريبتو كرنسي يا بيتكوينسكو أو الدوية ده وحنا قانا يسا كارل سوسايتي حقا أنا the good governance كي وحباك كده شروا أو كربشان كي بيعرانه يتل أكتن كاش كده شباب دالس كده قرانه مكت ااا للا سفر يه بورسوي كلو قاري the money laundering أيه يعرانه يا مر كلا لا يراه ده دوا كارل سوسايري لا أبورو the كربش كي بيعرانه كربشان كا إياه ما كاران سين تد خنولا شو قات كاتان حريت بقدر حياة ودم كو كربش كم بدين هاي أي نورشي سوا قال سنتهاي أي تد كو أي رفاضان and marka aad technology la isticmaalo oo dawladdu isticmaasho wuxuu ka yareynaya corruption key iyo wixii transparent ba imanaya and technology wuxuu keen karaa oo kale financial inclusion oo the cash giba dadka wada gaari karaya marka oo dadkii deesaad bay wada haystaano ma garanaysaa deed ba local and macaashiga and waxyaabaha kale jiraana waxa weeye marka laga hadlayo waste management ka marka laga hadlayo SDG gu the pillar kamid weeyaan in ma garanaysaa clean environment la helo oo wad saddexda tiir ee SDG ku saabsan yahay technology gu de marka waxa leedahay inay ino saamaxdo ama ay wadni ino siiso inuu sameeyno recycling oo ma garanaysaa wixii da recycle kara imiga nuur weeyo kale waxa
mas'uuliyadda dawladda ka saaran in ta waxyaaba soo kala da ilgaar lagu hayo oo de technology kor loo qaado oo ma garays haday technology ga industry ga private ka yitu dawladdu ay kala horeeyaan dawladdu waxa noqonaysa free small yeah marka industry giba ka weydaanaya and it's going to be very difficult to and in the la control adbud mahadsantahay diktore and runti waxaan iska jirnaa gabagabadii dooda balse hadana maadaama uu iga farmitigu aad u xiisa badan yahay waxaan jeclaan lahayn taa inta ka badan la siiyo hadana mar haday doodo hordhinta ahaayeen kaayana qaadanayna waayahay dhinacayga mid waxa fadhiya Umar oo ka socda shirkadda isgaarsiinta SM Cable kolay shirkadda dalku waxa ku faaneen iyaga inay ka gaareen technology meel fiican oo runti internet fiican ay bixiyaan dawladdeena way ognahay alxamdulillaah maanta 7 sano ka dib meesha ay marayso iyo inta ay horumar fiican gaarayso wasaaraddu waxa ku jirta wasaaradaha imika ku talaabsanaya horumar la taaban karo maxuu hayaa waxa weydiinaya su'aasha waxay tahay idinka maxay idin ka hortaagan inaad wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada amba gaar ahaan dawladda oo kale aad ka caawisaan caqabadaha ka hortaagan inay systemka dawladda loo bedelo e-government sida in la socono waxa jira meelaha qaar aanay wali gaarin inta kun internet fiican bad haysataan iyo tiknoolajiyada wanaagsan adoo inoo soo koobay walaal aan bismillaah waxa horta case study ga Somaliland marka wadanka aanu keenay fiber optic connection aad loogu wax badan loogu qaban karayo waxaanu markii ugu horeysay hadaan toos u galo su'aashada jawaabteeda kamaanu gaabin wada shaqeyn dheer baan naga dhaxaysanigi wasaaradda wasaaraddu kaliya ma aha government-ka isku xidhkiisa mid kamida transactions-ka uu government-ku leeyahay waxa kamida government to government in bal dawladdu iyada dhexdeedu ay waraaqihii ka dhigto qaab electronic-a oo ay data centers isticmaasho maadaama imika loo bedelay email-adii ay domain ay ku shaqeynayaan marka saadaraadeed waxaan imika laba case study baan halkan idin ka sheegi doonaa waxa wada shaqeyn dheer naga dhaxaysa wasaaradda maaliyadda oo aanu barnaamijka BFM ka ka caawinay in more than 57 points ay leedahay inaan ugu soo xirno barnaamijkeedii central-ka marka 7-10 in ka badan point ayaa waxay toos ugu xiran yihiin xarunta BFM-ka taasoo halka in transaction-ka markaaba dhacaya uu center-ka ku soo xirmayo taasoo kaliya ma aha waxaad ogtihiin imika waqtigan xaadirka in la galay ama baryihii labadii sano ugu dambeeyay aynu la daala dhacayna xanuunka la yiraahdo COVID shirarkii la xaadirayay way adkaadeen waxay noqotay qof walba inaad laptop-kaaga qaadato gurigaaga adigoo joogaan qofna u dhowaan inaad halka waajibaadkii shaqeeya ama dawladdu haysay ama aad cid kale haysay inaad ku soo dhigto waxaanu in badan ka aragnay dawladda oo ku shiraysa qaab online oo Zoom waxa aanu wax badan ka geysanay in aanu provide gareyno xarumaha dawladda in aanu ku xidno fiber optic connection oo dadaalka waanu wadnaa waxa laakiin ugu muhiimsan uu hal qodob oo aan fursadan uga faa'iideysanaya shirkadda qayb wadaniyada ayaa shaqeysa waxaan halkan ka xusayaa dhamaan installation-kaanu goobo badan u gelinay oo dawladda inaanu free uga dhignay taasina ay ka qayb qaadanayso inaanu e-governance-ka iyo inay dawladdu digital-ka ku soo dhawaato anagu door weyn ka leenahay oo aanu u barbar oo aanu u suurta gelinno inay connection ka fiican helaan sidoo kale waxa aanu ugu muhiimsan ee aanu qabanay waxa weeyaan maadaama ay dadkeenii maanta waqtigan xaadirka interconnection fiican haystaan inaanu awoodda saarno bal horta xarumihii dawladdu inay isku xidmaan marka sidaa daraa waxaan ku soo koobayaa qodob maadaama waqtigu yar yahay intan in ka badan waan si faahfaahin la laakiin waqtigaa kooban intaasan ku soo koobayaa waayo hay'ad buu mahadsan yahay injineerku aan kulli wax iska dhuxi ligi su'aalaha laakiin in yaro daqiiqan ka horaysiinay waxaan u dhiibay Maxamed Yusuf aan caqabadaha halka lagu helaayo iyo si guud ahaan sida looga faa'iideysan karo ee governmentiga wala noogu soo koob way kulli faa'iidooyin badan uu leeyahay sida laga wada dhawaajiyay khasaare badan uu leeyahay marka waxay noqonaysaa in la isku miisaamo khasaaraha uu yeelan karo ama uu keeni karo e-governance-ku iyo faa'iidadiisa hadii caqabadaha la soo darsi kara aan wax yar ka taabto waxaa ka mid noqon kara
arinta technological issues seen ognahay technology-du si xawli iyo isku bedbedelaysa maalinba software cusub ba soo baxaya hardware cusub ba soo baxaya and security systems cusub ba soo baxaya taasi waxay u taala wasaaradda iyo dawladdu sidee ula jaan qaadi lahayd isbedelada imanaya oo caqabad hor loo ku soo socota inay noqon karto aan waxyaabaha kale caqabada noqon kara waxa weeyaan aan xaga maamulka waynu ognahay doorashooyin badan baa la galaa isbedel la wadanka ku yimaada waxa laga yaabaa xukuumadda hadda joogta ee fulisay e-governance-ka in xukuumadda ku xigta hadiiba ay cid kale timaado inaanay ahmiyad badan siin ama fahankii guud ee marka hore ay xukuumadii hore ka haysatay mid ka duwan ay ka haysan karto waa caqabad kale oo ku iman karta in e-governance-ku uu suurtageli waayo saddexaad ee caqabada ku iman karta waxa weeye dhanka dhaqaalaha miisaaniyadii sanadkii hore wasaaraddu ugu tala gashay waxay ahayd 2 billion oo marka roughly la isku celceliyo noqonaysa $275,000 waxyaabaha faa'iidada leh inu ka hadlayno ee in waddankii oo dhan isku xidmo dawladdii oo dhan ay isku xidanto intee bay ka tari kartaa su'aal meesha taala waa lacag aad u kooban oo yar arinta dhaqaaluhuna waa arin ay tahay si strategika dawladdu uga fikirto sidii ay magaranaysa ama dawladaha maalgashiga sameeya ay nooga caawin lahaayeen xalku muxuu noqonayaa xalka aan waxa ku soo koobi lahaa saddex waxa weeyaan xalku waa inuu horta hoggaan wixii oo dhan wada fahansan isku xidhi kara nidaamkan si uu hirgalo la helaa dawladdu markaa waa in ay taa xoogga saartaa dhammaan laamaha dawladda iyo hay'adaha kala duwan oo dhani in fahan guud ay horta marka hore ay ka wada haystaan dhammaan e-governance-ku sida uu ahaana qaadaya waddanka talabaad xalka waxaan u arkaa in cilmi baaris ay wasaaraddu samayso waxaa jira waxa loo yaqaano e-readiness diyaar ma u nahay infrastructure ahaan diyaar ma u nahay aqoon ahaan diyaar ma u nahay in waxaasoo dhan ay dawladdu baadho oo ay soo ogaato heerka aynu taagannahay si markaa meesha looga dhaqaaqayaa ay fududaan karto taa u dambaysaa waxa weeyaan in miisaaniyadaha la diyaarinayo ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ay qolo waliba hay-ad walba iyo wasaarad walbaaba ay wax kaga darsato hirgelinta nidaamka e-governance-ka intaasaan kusoo koobi lahaa asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waad mahadsantahay saddex qodob aad u muhiima insha allah lana dabiqi doono